habeenkaas ay gabadhi si qarsoodaha ugu jiideen qashin qob ku yaalay magaalada banaankeeda. Isla goobtaas ay hore ugu dhacay ninkii duq ahaa, taasina waa godkii wasaqda ahaa ee sababay isbedelkiisii. meesha waxay ahayd cidlo oo coos badan ayaa ka baxay, ur aad u daran ayaana ka soo baxayay. dadkuna si dhif ah ayay u imaan jireen oo waxay u arkayeen inay tahay meel ku habboon in meydka lagu qariyo. ayagoo meydkii hoos u dhigaya ayaa nal toosh ah si lama filaan ah u dhacay. labadii ninna way istaageen cabsi darteed. qofkaasina waxa uu ahaa Roger. waxaa lay soo diray inaan baaro urta xun iyo dadka laga shakiyay ee lagu arkay goobta. anigoon ogeyn ayaan si toos ah ugu dhacay qorshahoodii. waxaan isku dayay inaan hoos u dego oo aan baaro, laakiin way iga hor istaageen. intii la isku jahwareersanaan meydkii waxa uu ku dhacay godkii wasaqda ahaa. markii aan tooshku ku ifiyeen waxaan arkay meyd gabar yar. labadii nin waxay garteen in sirtoodii la ogaaday. markaas ayay carareen, ayagoo baxsanaya ayay si kama ah u dhaceen biyihii karkarayay. mana jirin awood ay kaga baxaan biyahaas. kadib ayagoo aan meel kale haysan ayay isku dayeen inay ii sharxaan wixii dhacay. markay dib u eegeen meydkii gabadha oo daqiiqada ka hor meesha yaalay ayaa si lama filaan ah loo waayey. inkasta oo ay si badan u baareen godka biyaha karkaraya, taasina wax raad ah lagama helin meydka. shakigeygiina waa uu sii kordhay. waxaan rumaysnaa in Paul iyo Tom ay leeyihiin qof kale oo la shaqaynaya. sidaa darteed waxaan isla markiiba soo saaray telefoonkeyga waxaana wacay 911. markay taas arkeen Paul iyo Tom aad bay u argagaxeen. waxay isku dayeen inay joojiyaan, laakiin wicitaankii booliska mar hore ayuu badhacay. waxyar kadibna booliska waxay yimaadeen goobta. waxaan u sheegay inaan arkay labada nin oo isku dayaya inay qariyaan meyd haweeney ah. waxaan sidoo kale sheegay in meydku hadda uu maqan yahay, lagana yaabo in qofkii ay la shaqaynayeen qariyay. intii aan la hadlayay booliska, mid ka mid ah askarta ayaa i weydiiyey qofta maqan ma gabadha ka dambeysaba. markaan dib u eegay waxaan arkay runtii inay ayadu tahay. halkaas ayaa si lama filaan ah ugu wareeray. maskaxdeedu gebi ahaanba way istaagtay. Paul iyo Tom oo dhulka fadhiya ayaa ayaguna arkay muuqaalkaas. markii hore ma aysan rumaysan karin indhahooda. kadib wajiyadooda waxaa ka muuqday dhoola cadeen cabsi leh, wayna miirbeeleen. dhacdaduna waxaa markii dambe lagu tilmaamay isfaham la'aan. buuqii wuu yaraaday. Keelin waxaa la dhigay isbitaal. waxaaba la ogaaday in qorshaha afduubka ay ka dambeysaba Keeli lafteeda, weliba dhowr maalmood ka hor ayaa loo sheegay inay qabto kansar. waxaana u haray waqti yar oo keliya. waxayna doonaysay in ayadeed ay lacag ka hesho si ay safar ugu baxdo, laakiin ayadeed waxay diiday inay lacagta siiso. sidaa darteed Keeli waxay kariisatay Paul iyo Tom si ay iskaga dhigaan afduubayaal. si kastaba ha ahaatee, Paul weli wuu argagaxsanaa. wuxuu Keeli weydiiyey waxa dhab ahaantii dhacay. wuxuu sheegay inuu si dhab ah u aaminsanaa inuu dhintay. wuxuu la yaabay sababta aanu xitaa u neefsanaynin waqtigaas. Keelin waxay sheegtay inay ayada u maleysay inay dhimatay. waxayna sheegtay inay aragtay muuqaal aad u yaab leh. waxay isku aragtay albaab taanil madow oo dheer. meel aad u fogna waxaa taagnaa qof aan si fiican loo arki karin. waxay u muuqatay inuu ku amray inay si degdeg ah ugu baxdo meesha. Tom wuxuu qiyaasay inay taasi ahayd waayo aragnimo geeri u dhow. wuxuu sheegay in qofka ay aragtay laga yaabo inuu ahaa reer aakhiraad ka yimid dunida dadka dhintay. Keeli lafteedu ma hubin waxa dhacay, maba aysan garanaynin inay dhimatay iyo inay nooleedba. waxa ugu weyn ee ay ka walwalsaneed wuxuu ahaa in ayadeed aysan weligeed arrintan ogaan. ayadeed ma ahayn haweeney caadi ah. horey waxay u ahayd qof awood badan oo dadka oo dhan ka amar qaata. Keeli waxay maskaxdeeda ku sawirtay muuqaal cabsi leh. waxay qiyaasatay Paul iyo Tom oo dhulka lagu aasay ayagoo madaxyadooda kaliya muuqdaan. ayadeedna waxay amar ku siinaysaa rag kale inay sii qodaan. fikirkaasi ayaa cabsi geliyey. Keeli waxay Paul iyo Tom u sheegtay in xaal oo kaliya jiro in ayadeed ay raaligeliyaan oo ay ku dhegnaadaan dhinaceeda. waxay aaminsaneed in markaasi dhibaatadooda la xalin doono, laakiin isla markii ay hadalka dhameysay, ayadeed ayaa soo gashay qolka isbitaalka. saddexdoodii dambiga dareemayay waxay isku dayeen inay isqariyaan. Keeli waxay gashay armaajo ku taalo qolka. daqiiqadii xigtay waxay isku aragtay adduun kale. armaajadii isbitaalka ma aysan hortaagnayn. halkii waxay ku sugneed goob jirdil aad u daran ka socda. isla waqtigaas Paul iyo Tom waxay qirteen afduubkii. waxayna faahfaahiyeen qorshaha lacagta lagu qiyaanayay. xitaa waxay sheegeen sida lacagta ay u qaybsan lahaayeen. markay ayada runta ogaatay way xanaaqday, laakiin sidoo kale way walwalsanayd. si kastaba ha ahaatee, si aad ah uma canaanan. waxay ugu yeertay Keeli inay armaajada ka soo baxdo. waxay ku celcelisay dhowr jeer, laakiin wax jawaab ah ma aysan helin. ayadeed waxay furtay armaajada. waxay ogaatay inaysan Keeli gudaha ku jirin. ayadoo weli yaaban, Keeli ayaa si lama filaan ah dib ugu soo muuqatay armaajada. Keeli way oyday, ayadeedna si adag ayay hab u siisay. waxayna qiratay inay waxyaabo yaab leh ku dhacayaan. waxayna sheegtay inay armaajada ku jirtay ilbiriqsi ka hor, kadibna ay si lama filaan ah ugu sugnayd meel aan la aqoon. anigoo ku dhuumanayay banaanka qolka ayaan waxaas oo dhan maqlay. muddo ayaan dhageystay, kadibna si aamusnaan ah ayaan ugu tegay. waxaan go'aansaday inaan xaqiijiyo in Keeli dhab ahaan ay leedahay awood dib u soo nooleyn ah. waxaan rumaysnaa in hal dariiqo oo keliya lagu xaqiijin karo waa in la abuuro xaalad ay ku qasbanaato inay dib u soo noolaato. waxaan si qarsoodi ah u dabagalay Keeli suuqa dhexdiisa. waxaan sugayay fursad ku habboon. waxaan arkay Keeli oo saf ugu jirta inay iibsato buskut sonkor leh. meeshaasi waxaa yaalay dhismo leh dheri ubax oo saqafka geeskiisa saarnaa. waxaana isticmaalay awooddeeda maskaxeed. waxaana si tartiib ah u dhaqaajiyey dherigii ubaxa. haddii dherigu uu dhaco, wuxuu si toos ah ugu dhici lahaa Keeli, laakiin ficilkaygaas waan ka shakiyey. waxaan ka baqay inaan qalad ku dhaco. waxaana isweydiiyey haddii Keeli aysan lahayn awood dib u soo nooleyn ah, markaasi waxaan noqonayaa gacan ku dhiigle. kadib waxay ogaatay in la daba socdo.